maadna qaya xogayaha guud ee xisbiga wadani xogayaasha kale saaxiibada halkan ku sugan iyo dhammaan baad saxaafada waxaan jeclahay hadal kooban inaan jeediyo waa midda koobaad ee sida la sheegay waxaan ka mid ahaa rag dhalinyarada ahaa waliba qalinleyda ahaa ee 2017kii dadaalka xoog leh geliyay guul gaarsiintii kulmiyaha labaad ee uu hoggaaminayay madaxweynaha maanta mudane muuse biixi cabdi kulmiyaha labaad ama xisbiga kulmiyaha wuxuu lahaa xilliga barnaamij siyaasadeed oo 7 qodob ka kooban ama 7 tiir waanu doonaynay inuu mas-uuliyadda qaado qofka la dooranayo oo madaxweynaha noqonaya dalkana 7 caqabadood marka lagu soo ururiyo in dalka laga saaro dhinacyo badan oo xogayuna sheegay horumar laga gaarsiiyo qodobada foolaadka waxaa ka mid ahaa midnimada dadka amniga dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo qodobo kale oo muhiima kulmihii koowaad ee madaxweyne siilaan iyo hoggaaminayna wuxuu dalka u sameeyey barnaamij ah NDB2 ama NDB1 oo isaguna tub qaranku haysto barnaamijka horumarinta qaranka maanta wuxuu marayaa triigii dhismaha wasaaraduhu waxay ka soo bilaabmeen xilliga iyo xilliyo ka horreysay ilaa 2019kii ilaa maanta maalin walba waxba lagu kordhinayay 4 sano ugu horreysay ee nidaamka ka tirsanaa waan soron karaa waxyaabo badan wadagudaan ugalo waxbaan soo wadnay laakiin maanta waxaan garayaa toobiya inuu haysanay ee ku suntanaa inuu muddada 5 sano ah xisbiga iyo nidaamkii la doortayba ka shaqeeya waxay ahayd in lagu jaangooyo himilada xisbiga oo ah dalku inuu isku filaansho gaadho higsiga 2022-2030 laga dhabeeyo ah in la helo dal dimuqraadiya bulsho isaysata nabadgelyo ku dhisan horumar iyo isku filaansho dhaqan dhaqaale gaadha arrinta waa laga gaabiyey waxaana dhacday 2 sano ugu dambeysay jidkii aanu ku dooranay eenu xisbiga ku dhaqaynay ee dowladda aanu ku hoggaaminay laga baydho kulmiyaha hadda jooga ee 2 sano ugu dambeysay wuxuu dalka ku soo kordhiyay hagardaamooyin badan oo ay ka mid tahay tiirkii nabadgelyadu inuu burburiyo istaraacsanaantii dalka iyo sugnaantii nabadgelyaduna inuu dheeli badani ku yimaado waxaa meesha ka baxay midnimadii bulshada oo aata ugu muhiimsan aan doonaynay in dowladnimada iyo nidaamka lagu ilaaliya waxaa la farafareeyey niyad wanaaga iyo wadaniyadda iyo quluubta dadka gobollada galbeedka ku nool ood ogtihiin nidaamka maanta talada hayaa waan odhan karo waa nidaam xilka ku jooga muddo korodsi wuxuu sameeyey inuu kala garan waa 3 qodob badda beriga iyo balloodhada inay 3 deeba ay helaan dilaaliin siyaasadeed oo doonaya inay ka midha dhaliyaan iibinta iyo wadaneed xumo arrintaas lagu wajaho arrintaas markay dhacaan iyo qodobo badan oo kale waxaan go'aan ku gaadhay halkii dalka laga badbaadin lahaa ee qodobada lagu soo celin lahaa ee kartida ummadda iyo midnimada dib loogu yagleeli ahaa ee fashilka dhacay iyo qaladaadka siyaasiga ee jira iyo habdhaqanka dunida iyo darisugnaaga wadamada dariska ah iyo xidhiidhka reer Soomaaliland ay leeyihiin ee loo baahan yahay in la sameeyo dad isogol oo wax wada leh in laga arko maxaan ku dhaa xisbiga wadani todobaadadii ugu dambeeyay waxaan is aragnay madaxda xisbiga iyo murashaxiinta jagada madaxweynaha ku xigeenka xogayaha guud guddoomiyaha iyo dhammaan foolaadka xisbiga oo xildhibaanadu ay ka mid yihiin xogayaasha saaxiibada iyo agtaagan iyo qaar kale bay ka mid yihiin ugu dambeyntii waxaan ku qancay inaan xisbiga soo galo laga bilaabo maantana waxaan ka mid ahay xisbiga wadani shuruucdiisa siyaasadiisa iyo hankiisana aan u hoggaansan doonaa waxaana door weyn ka qaadan doonaa guurgaadhsiinta cusub iyo badbaadada qaranka oon maanta odhanayo waa in kulmiyaha labaad laga badbaadiyo dalka iyo dadka labadaba inaan ka badbaadnaa baan doonaynaa